84 saac ee la soo dhaafay oo magaalada Muqdisho ay wajahday dagaal cabsi ka dambeysay barakac suurtagalnimada waqti kasta inuu dhici karo dagaal qayb ka mid ah magaalada way gacanta ku hayeen ciidamo ka soo horjeeda dawladda maanta sidaasi way ka duwan tahay xaaladda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo dadku waxay dareemayaan kalsooni nabadeed oo labadii maalmood ee la soo dhaafay aysan dareemin isku socodka wadooyinka halbowlaha oo caasimada Muqdisho ayaa si caadi ah ku soo laabtay waxaana dadku aad u hadal hayaan go'aamada sababay isbeddelka nabadeed ee ka soo yeeray madaxweynaha Farmaajo Raysal Wasaarihiisa Roble iyo maamul goboleedada Galmudug Hirshabeelle oo qaatay go'aan ah inay diidaan waxyaabihii sababay isku horimaadka mucaaradkii dawladda ee muddo kordhinta dadaal nabadeed iyo mid heshiis doorasho sababi kara oo ay wadeen Raysal Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayay u muuqdaan in qaybo ka mid ah ay ugu horreyn hirgashay maadaama xiisadihii colaadeed iyo ciidamadii isku hor yuuray magaalada Muqdisho xal loo helay laguna amray inay xilliyahooda dib ugu laabtaan dagaalkii axadii ayna soo dhaafnay ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin iyo qulqulatooyinkii laga diiwaangeliyey xaafada ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho ayaa dadku idil ku abuuray jawi cabsi iyo suurtagalnimada dagaalo culus kana culus kuwii hore inay ka dhici karaan magaalada Muqdisho inkastoo dadaalkaas bulshada rayidku ay qayb ka qaateen ee nabadda lagu helay inta badan magaalada Muqdisho oo shalay dadkii ugu badnaa ay ka qaxeen ama ay ka barakaceen ayaa maanta ah mid dib loogu soo laabanayo waxaana dadka ay yaqiinsadeen isbeddeladii degdeg ah ee shalay gelinkii dambe ilaa xal ka soo yar xafiiska looga taliyay waddanka ee Villa Soomaaliya ganacsiga isku socodka dadka iyo gaadiidka go'aamadii la gaaray iyo dib u soo laabashada dadkii barakacay ayaa saaka ah sheekooyinka kaliya ee dadka gobolka Banaadir ay aad u hadal hayaan Maxamed Cali Maxamed TV ga Shabeelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet